وما سنتها يا على الشيق وحن كسرنا هاي مجلة مقدشو عاصمة الدلكة جدهان مركز أكتو دلكة سوماليا جارهان مجلة مقدشو مال بمال تقدم بس وعسي كرئيسة سياسة دلسكو هيو دلكة مالمي هوجودن بيو حاس ضد أذك أي كتجنيد كل ماذا برلمان كي يضرنا ما تلقوه ذو إن كلن أي شان مدنياش قلاع الشعب كا برلمان كان مدحيلات كذو إلا ذي كوا صحيح لو أنا ذا قاركود سدا أي شيء جنبه لقى عبس قبام أما أي كعبس قبام بقى هدي كلن كاس أفرمو إن مدكرين الله سميو مدحينا مدحيلات كيسو إلا ذي محمد عبد الله يفرماجو أسيقون مركز لوجود ريو مدلا بس أنا سدا تكبر هيسو كلن كي مالك يسبت ذا أي شيء xilwanaada ayaana ka hor istaagay qaar ka mid ah xilwanaada qaar kood iyadoo buuq uu hareeyay kulankaasi ugu dambeyntii uu baaqday gudoonka golaha shacabka aan fursad loo siinin ba in xilwanaada hortood ay ka hadlaan walow ajendaha kulankaasi uu ahaa ka doodista dib u soo laba kacleynta cudurka COVID-19 oo markaasi saameyn ba aan ku haya bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo la sheegay ba in dad badan ay u geeriyodeen mudooyinkii ugu dambeeyay markii dib u soo laba kacleeyay علو كلمداس وحي كدن بيهي حلبانا دا إياغو شير جرايد قبطو وحي شيغان إن قدونك غلاع شعبك سان كأقبال دونين سان كأقبال إنين إن مدكورين الله سميو محمد عبد الله يفرماجو مدحليات كيسو كو إكا سديدي فبوري إلى سنة دان أي نكو قدو جنو إلا بدكو كو إلواتكا سيدا كبر هي سنة بشي ديزمبر أي هيد مركي ماندات كي أما مدحليات كي حلبانا دا وكو إكا وحي لغاس كدن بيهين قدونك بارلمان كو شيغي إن كلمدا بارلمان كو سيس عن دونو إلا حل لغا غارو أما دادكي إياغا بدل لها لو كيني لها markaan kan imaano dhanka baarlamaanka gudaha xaaladda siyaasadeed ee dalka marka aad eegto khilaaf baan ayaa ka taagan oo arimaha doorashooyinka ee aad la soo khilaafsan yahay maalmihii ugu dambeeyay waxa kulamo xindaab ka xalane ee airport ku yaala ee kulamo ugu socday xubnaha mucaaradka oo musharaxiinta ah iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada oo iyagu markaas 5 maamul ah iyo xubnaha beesha caalamka iyadoona markaas laga wada hadlay arimaha doorashooyinka ee khilaafka uu haleeyay iyadoona maamul goboleedyada jidda qarkood ay si weyn ugu soo horjeedeen hanaanka markaasii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ku doonayo inuu ku shurgudoomiyo kulanka la filayo ama kulamada la filayo in looga hadlo arrimaha siyaasadda ee dhawaan la filayo inuu muqdisho ka furmo walow beesha caalamka ay dadaalo ugu jirto sidii ay isugu keri lahayd maamul goboleedyada qarkood oo markaasii si weyn ugu soo horjeeda maxamed abdullahi farmaajo iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka waxaan si weyn isugu hayaa sidii loo dhameystiray la heshiiska 17kii September markaas ay wada gaareen maamul goboleedyadii gobolka Banaadir ee madaxda qaranka iyadoona ilaa imika beesha caalamka dadaaladaas iyo kulamada siyaasadeed ay Muqdisho ka wado hadii aan markala dib aan kugu celiyo xarunta baarlamaanka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho wadooyinka magaalada Muqdisho saaka waa ay xiran yihiin iyadoona kulamada baarlamaanka goor si horeysay warbaahinta iyo waliba qaar ka mid ah xilwanaadaba ay noo sheegeen ba in markaasii wax xilbana aan soo xadirin oo xilbanaada soo xadirtay ay tiradoodu u yartahay halka gudoonka baarlamaanka dhawaan uu sheegay in 15 xilban laga dhigay warqad taasina sababteedu ay leedahay in wadooyinka Muqdisho qarkood loo xiray lama oga sida ay xaalku ay noqon doonto hadba hal xaalka siduu yahay ayay bulshadu ku dhaqan caasimada ay ku dhaqan gobolada dalka iyo waliba caalamka intiisa kale ba indhaha ay ku hayaan dood adag ee maanta ay yeelan doonaan sida la sheegay ba ay ka doodayaan saddex qodob oo COVID-19 uu qayb ka yahay markaan ka nimaana baarlamaanka waxaa jira kulamo siyaasadeed oo kala oo la filayo in saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho ay ka dhacaan waxaana kulamadaas ka mid ah beesha caalamka dadaalo ugu jirta sida ay isugu keeni lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta iyadoona gelinka dambe maanta lagu wado Caliyo sida noo sheegeen xubno ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa gelinka dambe maanta lagu wada in kulamo la soo keenayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland way kala hoggaaminayaan Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani iyo Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyadoona looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay ilaa imikana uu markaas u xayiran yahay maamul goboleedyadaasi sidii shirarka looga hadlay arrimaha doorashooyinka la soo keeni lahaa madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada waxaana jira kulankaasi in beesha caalamka ay goobjoog ay ka noqon doonto
doonto iyadoona beesha caalamka muddooyinka u dambeeyey ay wadayba kulamo siyaasadeed isugu keenaysa maamul goboleedyada iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed iyadoona isugu keentay maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha murashaxiinta iyagu u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya ee 2020-ka waxaana jira marka kulamadaas ayaa la filayaa in markaas looga hadlo arrimaha doorashooyinka iyadoona ilaahay iminka si sax ah loo ogeyn waxyaaba looga hadlaa balse inta badan waxaa loo badinayaa in looga hadli doono arrimaha siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashooyinka muran badan uu ka taagan yahay xaalka guud ee muqdisho si guud adan sabar guud ka bixiyo wadada dheer ee makaal mukarramo ay xiran tahay sababta ay u xiran tahay waa 15 xildhibaan oo laga mamnuucay ka qaybgalka kulanka baarlamaanka maanta iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed xindhaabka xalana lagu wado in ra-iisul wasaaraha iyo gudoonka iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo lagu wado inuu ka dhaco xidaabka garoonka Adana Cadde oo ay degan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo la isugu keenayaba maamul ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta si ay ugu wada hadlaan arrimaha doorashooyinka laguna qanaciyo si walba ay rabaan inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey codsiyo badan ay soo direen maamul goboleedyadaas ay qaarkood ay ka aqbashay beesha caalamka loona gudbiyey iyadoona ilaahay imika la isku mari laayahay shurgudoonka kulanka looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo ay maamul goboleedyada ay dalbadeen in laga wareejiyo maxamed cabdullaahi farmaajo oo beesha caalamka iyadu shirgudoonka ay noqoto balse lama ooga siday xaalka noqon doonto si kastaba haatee si guud ahaan magaalada muqdisho xaalkeedu waa mid degan oo dhibaato kale oo hadda ka jirta laga soo warinayo ma jiraan walow mararka qaarkii qaraxyo markaasi wadooyinka dhinaceeda la dhigay ay dhacaan balse xaalka guud ee magaalada muqdisho waa mid aad u degan walow siyaasadda aad u kacsan tahay oo bulshada soomaaliyeed ay yihiin kuwa indhaha ku haya kulamada baarlamaanka iyo kulanka galabta lagu wado in beesha caalamka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo waxa ay wada yeelan doonaanba maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubaland waa maasantahay Cali Shiiq waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka guud ahaan marka aad eegto dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaysa siyaasadda la isku hayo ee dalka maalmihii ugu dambeeyay waxaa dood adag ay ka taagneyd kulamada baarlamaanka iyadoona maanta lagu wado in kulan ay yeeshaan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka mudaxileedkoodu u idlaaday kuwaasoo xildhibaanada qaarkood sida ay sheegeenba laga cabsi qaba ama ay ka cabsi qabaanba haddii kulankaas uu furmo in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu u idlaaday maxamed cabdullaahi farmaajo isagoona markaas loogu darayo muddo 2 sano ah sidaad ka warhayso kulankii maalinkii sabtida ay yeesheen xildhibaanada ayaana ka hor istaagay qaar ka mid ah xildhibaanada qaarkood iyadoona buuq uu hareeyay kulankaasi ugu dambeyntii uu baaqday gudoonka golaha shacabkana aan fursad loo siininba in xildhibaanada hortooda ay ka hadlaan walow ajendaha kulankaasi uu ahaa ka doodista dib u soo laba kacleynta cudurka COVID-19 oo markaasi saameynba aan ku haya bulshada soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo la sheegayba in dad badan ay u geeriyoodeen muddooyinkii ugu dambeeyey markii dib u soo laba kacleeyay kulamadaas wixii ka dambeeyay xildhibaanada iyagoo shir jaraa'id qabta waxay sheegeen in gudoonka golaha shacabka aysan ka aqbali doonin aysan ka aqbalaynin in muddo kordhin loo sameeyo maxamed cabdullaahi farmaajo oo mudaxileedkiisu ku ekaa 8 February ee sanadan aynu ku gudujinno 2020-ka sidaa ka waraysana bishii December ayay ahayd markii mandate-kii ama mudaxileedkii xildhibaanada uu ku ekaa wixii xilligaas ka dambeeyay gudoonka baarlamaanka uu sheegay in kulamada baarlamaanka uu sii socon doono ilaa xal laga gaaro ama dadkii iyaga bedeli lahaa loo keeni lahaa markaan ka nimaano dhanka baarlamaanka guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka marka aad eegto khilaaf baan ayaa ka taagan oo arrimaha doorashooyinka aad la isugu khilaafsan yahay maalmihii ugu dambeeyay waxaa kulamo xindaabka xalane ee airport ku yaala kulamo ugu socday xubnaha mucaaradka oo musharaxiinta ah iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada oo iyagu markaas 5 maamul ah iyo xubnaha beesha caalamka iyadoona markaas laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee khilaafka uu haleeyay iyadoona maamul goboleedyada qaarkood ay si weyn ugu soo horjeedeen hannaanka markaasi
madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ku doonayo inuu ku shurgudoomiyo kulanka la filayo ama kulamada la filayo in looga hadlo arrimaha siyaasadda ee dhawaan la filayo inuu muqdisho ka furmo walow beesha caalamka ay dadaalo ugu jirto sidii ay isugu keeni lahayd maamul goboleedyada qaarkood oo markaasi si weyn ugu soo horjeeda maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka waxaana si weyn isugu hayaa sidii loo dhameystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee markaas ay wada gaareen maamul goboleedyadii gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka iyadoona ilaa ay iminka beesha caalamka dadaaladaas iyo kulamada siyaasadeed ay Muqdisho ka wado haddii aan mar kale dib aan kugu celiyo xarunta baarlamaanka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho wadooyinka magaalada Muqdisho saaka waa ay xiran yihiin iyadoona kulamada baarlamaanka goor sii horeysay warbaahinta iyo waliba qaar ka mid ah xildhibaanadaba ay noo sheegeenba in markaasi wax xildhibaano aan soo xaadirin oo xildhibaanada soo xaadirtay aad tiradoodu u yartahay halka guddoonka baarlamaanka dhawaan uu sheegay in 15 xildhibaan laga dhigay warqad taasina sababteedu ay leedahay in wadooyinka Muqdisho qaarkood loo xiray lamana oga sida ay xaalku ay noqon doonto hadba xaalka siduu yahay ayay bulshadu ku dhaqan caasimadda iyo kuwa ku dhaqan gobollada dalka iyo weliba caalamka intiisa kaleba ay indhaha ku hayaan dooda adag ee maanta ay yeelan doonaan sida la sheegayba ay ka doodayeen saddex qodob oo COVID-19 uu qayb ka yahay markaan ka nimaana baarlamaanka waxaa jira kulamo siyaasadeed oo kale oo la filayo in saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho ay ka dhacaan waxaana kulamadaas ka mid ah beesha caalamka oo dadaalo ugu jirta sidii isugu keeni lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta iyadoona gelinka dambe maanta lagu wado caliyow sida noo sheegeen xubno ku dhow ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa gelinka dambe maanta lagu wadaa in kulamo la isugu keenayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo ay kala hogaaminayaan Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyadoona looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay ilaa iminkana uu markaas u xayiran yahayba maamul goboleedyadaasi sidii shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka la isugu keeni lahaa madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada waxaana jira kulankaasi in beesha caalamka ay goobjoog ay ka noqon doonto iyadoona beesha caalamka muddooyinka u dambeeyay ay wadayba kulamo siyaasadeed isugu keenaysa maamul goboleedyada iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed iyadoona isugu keentay maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha murashaciinta iyagu u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2020-ka waxaana jira marka kulamadaas ayaa la filayaa in markaas looga hadlo arrimaha doorashooyinka iyadoona ilaa iminka si sax aan la ogeyn waxyaaba looga hadlaa balse inta badan waxaa loo badinayaa in looga hadli doono arrimaha siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashooyinka muran badan uu ka taagan yahay xaalka guud ee Muqdisho si guud adan sabar guud ka bixiyo wadada dheere Makkal Mukarramo ay xiran tahay sababta ay u xiran tahay waa 15 xildhibaan oo laga mamnuucay ka qaybgalka kulanka baarlamaanka maanta iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed xindaabka xalana lagu wado in ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo lagu wado in uu ka dhaco xidaabka garoonka Adana Cadde oo ay degan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo la isugu keenayaba maamul ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta si ay ugu wada hadlaan arrimaha doorashooyinka laguna qanaciyo si walbo ay rabaan inkastoo muddooyinka ugu dambeeyay codsiyo badan ay soo direen maamul goboleedyadaas ay qaarkood ay ka aqbashay beesha caalamka loona gudbiyey iyadoona ilaa iminka la isku mari leeyahay shurgudoonka kulanka looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo ay maamul goboleedyada ay dalbadeen in laga wareejiyo maxamed cabdullaahi farmaajo oo beesha caalamka iyadu shirgudoonka ay noqoto balse lama ooga siday xaalka noqon doonto si kastaba ha ahaatee si guud ahaan magaalada Muqdisho xaalkeedu waa mid